kulanta boono wanaagsan dhamaan akhyarta nagu xiran warbaahinta wargeyska city ku soo dhawaada warbixinadeena caawa sida laga warqabo gudaan gobolka city ayaa gobol ku haboon dhinaca dalxiiska isla markaana ka jira goobo kala duwan oo dalxiiska kamida tuuladan jaldeysa waa goob taariikhi ah oo 45 kilometir waqooyi ka xigta magaalada harar sida tilmaamayaan cilmi baarayaal taariikhda ku xeel dheer isla markaana waxay 15 kilometir u jirtaa hubad oo ah goobtii uu imaam ahmed guray ku dhashay waxayna xarun u ahayd oo la dejin jiray ganacsiga iyaga iyo saylac isku xuri jiray isla markaana waxay goob ay ku nastaan ganacsiga imanaya u soo gudbaya magaalada qadiimiga ah ee Harar xaruntan ama tuuladan jaldeysa waxa sidoo kale ay fadhigeedu u ahayd oo ay xarun u ahayd ugaaski beesha ciise ugaas Roble Faarax waxayna ahayd saldhigii ciidamada masaarida intii u dhaxeysay 18-75 ilaa iyo 18-85 xukunkii Harar soo maray sidoo kale goobtan ayaa goob taariikhi ah isla markaana ah goob dalxiiska iyo ku haboon isla markaana ka muuqda raadad iyo sidoo kale saameyn ballaaran waxana sidoo kale magaaladaasi ay duntay hadda se meel u dhow ay ka muuqataa raadadkii magaaladii hore qadiimiga ee isku xuri jirta Harar sida taariikhiyanadu ay sheegayaan magaaladan ayaa masaaridu xil intii ay qabsadeen qalcad ayaa waxay sidoo kale uga soo gudbeen magaalada Masar dagaalkii 77ka waxa qabsaday ciidamadii Soomaaliya waxaase laga saaray oo Itoobiya dib ugu soo noqotay 4 February 1978 jaldeysa maqalcad iyo saylacba waxa ay ahaayeen goobo dhaqaale iyo ganacsi ah oo ay ganacsigaasina isku xuri jiray saylac ilaa Harar isla markaana ay ahayd magaalo u dhaxayso ay ku nastaan dadka ganacsiga xilliyadii qarniyadii hore la soo dhaafay intii la sameeyay diri dhabeeyo Djibouti laga sameeyay wadada trainka waqti haadirkan jaldeysa waxay maamul ahaan hoos tagtaa maamulka diri dhabe waxayna xarun u tahay tuulooyin kamid ah 4 cluster ee miyiga magaalada diri dhabe sidoo kale magaalada Harar ayaa kamid ah goobaha taariikhiga ah isla markaana waxa maamulka xaridu loo aqoonsaday in magaalada Harar ay kamid tahay magaalooyinka qadiimiga daba magaalada Harar iyo sidoo kale magaaladaasi qalcad oo xiriir ka dhaxeeyo xiriirkaasi oo ah xiriir soo jireena ayaa waxa magaalada Harar ay kamid tahay magaalooyinka loo aqoonsaday magaalooyinka ka muuqdaan ansaarta qadiimiga ee dalxiisayaashu tagaan waxaa la qabtay masrax looga doodayo sidii loo ilaalin lahaa ansaarta qadiimiga ee jogolka iyo sidoo kale goobaha taariikhiga magaalada Harar waxaana wada xaajoodkaasi hoggaaminaya madaxweynaha deegaanka Harida Mudane Ordiin Badri waxayna uu sheegay in dadaal ugu jiraan sidii loo ilaalin lahaa goobaha dhaxalka ee ka muuqda magaaladaasi Harar daraasad la soo saaray ayaa lagu sheegay in marka la dhaqangeliyo ay faa'iido u leedahay ilaalinta goobaha dhaxalka iyo dhisidda nidaam dhaqaale oo u noqda bulshada deegaankaasi waana magaalo marka laga tago ay hindisayaashi ama sidoo kale la bilaabay in dhammaan deegaanada lagu dadku dalxiisayaashu ay yimaadeen isla markaana ay arkaan ansaarta qadiimiga ah ee ka muuqda magaaladaasi Harar ciidanka cirka ka hawlgala ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaallo lagu horumarinayo awoodda iyo waajibaadka shaqo ay wadaan xubnaha ciidanka cirka ayaa waxay sheegeen inay wadaan dhismayaalka si casri ah in loo qalabeeyo isla markaana waxay sheegeen in qalabka ciidamada cirka Itoobiya uu noqon karo mid si hufan waajibaadkiisa shaqo u gudo isla markaana la isku halleyn karo waxaa kale oo tilmaamay in ciidamada cirka ay sheegeen inay u yahay ciidan lagu faani karo shaqooyinkiisa si habaysan u wata isla markaana isbeddel ballaaran uu ka muuqdo ciidanka cirka Itoobiya ayaa hadda natiijooyin la taaban karo ka gaaray la dagaalanka kaabayaasha dhaqaale iyo dhisidda hal abuurka teknoolojiyada isticmaalka sida ay sheegeen mas'uuliyiinta kala duwan ciidamada cirka Itoobiya waxay xaqiijineen diyaar u yihiin una diyaarsan yihiin gudashada waajibaad kasta oo shaqo la isku halleyn karo ciidamada cirka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadayaan hawlgalkooda ay uga dhigayaan xarun casri oo u qalanta weynaanta Itoobiya dhinac kastaba xarunta dayactirka culus ee ciidamada cirka ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka cirku uu wado dhismayaal casri ah iyo garoon kasta oo u qalma weynaanta ama hagaajinta ciidamada iyo diyaaradaha hadda la wado in dayactir ballaaran lagu sameeyo ciidanka cirka ayaa xuseenay dib u habeyn iyo dayactirba la isku halleyn karo ku sameeyay dhammaan diyaaradaha dagaalka tababaro kala duwan ay wadaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanaynta ayaa ku soo afmeereena warbixinada niga gaabnaa caawa intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.